si loo xoojiyo amaanka magaalada dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada ayaa taliska booliiska dowlad goboleedka galmudug cumar uu soo saaray lagu mamnuucay in hubaan ahayn kallaamaha amniga lagu dhex qaato deegaanada hoos yimaada magaalada dhuusamareeb amarkan oo fulintiisa la faray dhammaan ballaamaha ammaanka ayaa ciidamada amniga u ogolaanaya in ay la wareegaan hubkii lagu qabto howlgallada ammaanka ee deegaanadaasi laga sameynayo iyadoo aan dib loogu celinayn in dadka laga qaado hubkaasi qofkii hub lagu qabta ayaa wajahaya xarig 3 bilood ah oo aan cafis lahayn waxaana ganaax culus mutaysan doonta cid kasta oo lagu helo xirmaysiga dhulka bannaan iyo berinta taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka galgaduud gaashaanle sare maxamuud maxamed jaamac dhagahoor taliyaha booliiska dhuusamareeb burhaan axmed rooble guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda dhuusamareeb cabdi xaashi carroole oo ay weheliyaan taliyaasha degmooyinka ballanballe iyo xeraale ayaa kormeer amarkan la xiriira iyo ogeysiin ku soo maray deegaanada mireelgur shimbiraale tagaabeeye iyo mirig oo ay kula hadleen bulshooyinka ku dhaqan si loo dhaqangeliyo amarkan iyadoo ogeysiin ku filan la siinayo bulshada taliyaha booliiska dhuusamareeb dhamme burhaan axmed rooble ayaa ugu horreyn sharaxaya amarkan taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed xafiiska taliyaha saldhigga booliiska dhuusamareeb ku socota dhammaan inta ay qusayso og guddoomiyaha degmada dhuusamareeb og taliyaha qaybta booliiska galgaduud oo garabkaygan taagan bidix og dhammaan laamaha amniga ee dowladda federaalka ee caasimadda ka howlgala dhammaan ujeeddo mamnuucid hubeed laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 3-aad 2020 waxaa mamnuucay hub aan sharciyaysnayn in lagu qaato ama lagu haysto caasimadda galmudug iyo inta ku hareeraysan ciddii lagu helo falkaasna waxay mutaysan doontaa ciqaabaha hoos ku qoran 1 waxaa lagala wareegi doonaa hubkii uu sitay labo xabsi 3 bilood ah ayuu mari doonaa oo aan wax ciqaaba ama wax garashaa aysan lahayn wuxuu mutaysan doonaa xabsi 3 bilooda oo aan la gadanaynin lama gadanayo ganaax ma lahan maalinta lagu qabto hubkaas qofkaas waa lagala wareegayaa xabsi 3 biloodna waa u dheeri oo aan xisaab ku jirin ugu dambeyn waxaan farayaa ciidamada booliiska degmada dhuusamareeb inay soo qabtaan cid allaale ciddii haysata hub sharci darro ah oo ku sugan deegaanada kor aan ku soo sheegnay sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada amarkan uu ku wajahan yahay ayaa taageeray go-aankan maanta ayaan iyo aweyan sii bay noo taabartay waana soo dhoweynaynaa waana la shaqaynaynaa nabadgelyaduna annagay dan wataa dadka shacabka ahay dan u tahay waxa weeye ilaahay baa hadda u sugnaatay ilaahay baa dowladda noo dhaliyey ilaahay baan uga mahad celinaynaa wax alla wixii ay tidhaahdo hanala kula shaqeeyo oo ammaanka sugaya diyaar baan unahay wixii waa miiraha ummadda ay fareen aan annagu la qabnoon la qaadanay wixii shaqaaqa wadana aan ulog u gudbi doonno wixii maaragtay dhiba oo deegaanka quseynaya ayagan kala garabsan doonaa gaarsiina doonaa lana shaqayn doonaa sidaas daraaddeed ayaan u soo dhoweynayaa soo dhowaada waan kala shaqayn doonaa wax allaale wixii abdini darro keenaya dhinac kastay galaan ku soo dhowaada guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada dhuusamareeb cabdi xaashi carroole iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka galgaduud gaashaanle sare maxamuud maxamed dhagahoor ayaa ugu dambeyn si adag uga hadlay muhiimadda fulinta amarkan uu leeyahay ammaanka guud ahaan galmudug gaar ahaan caasimadda waxaan codsanaynaa waxa dhibka inagu ah waa inaga gacan siinaynaa inaad naga gacan siidaan oo aan ka wada hortagno si aad u guulaysataan annaguna aan inii gacan siinno awaamiirta ay saraakiishu bixiyeen maamulka degmaduna qaybuu ka yihi qof loogu cududdaarayo inuu dadkan iyo meeshan dhibka ka jira sii wado oo uu xasrad ka sameeyana ma jirto waxaan si codsi xushmad leh shacabka uga codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga isfaca ula shaqeeyaan sidoo kaleeto waxaa maanta nala socda guddoomiyaha oo maanta iyadana ay noo tahay sharaf in lagala soo qaybgalo
أنا سفع عن سفر كنا جمان تي ونلا صعدة. تلسيد البوليس كهجل مدوق عدوان إثبات دلل لجوس مي أيا وضد الدرجلين تخولها أمنجا عبد الله ورسام رابلا سمال ليستيفي لسمرهب. لو